هيران ستيد ما أهان تاريخ أهان مثل وما أها طبعا أنت جير تيبة ولا جير سوي جورو قاعدين كاسو هرجيدو دكان تاي وحاسد وكل سكان الدكان عبد الله علو سكان الشيكتين ويا مدحوينا هيران ستيد محاكو كل دونتين سكان مدحوينا يو شيكان يا هذا طبعا ستار انتي وحقيقة وحا شيكي سيد طبعا sanadii ugu dambeeyay isbeddel badan ayaa jiray oo maamulkan uu wajahayay oo dad kala duwan ayaan hoggaankeeda qabtay dadka qaar kood waxay leeyeen jaranjaro ayay noqoto qof walba jaranjarada markuu ku fuulanay waa uu ka sii degay abdullahi halka ayuu kaga tagi doonaa maamulkan dadkii iga horeeyay qadiyadaani waxaad u maleysay inay mashruuc ka dhigteen haddii mar dawladda dhexe ee Soomaaliya aadan wax aqoonsi ah ka haysanina soma muuqato waxa ku jirtaan inay riyihiin oo ay jiri karin magaalada waxaa ka jira dhibaatooyin kala duwan oo ay ugu horeeyso ciidamo maleeshi beelada oo dhac ka geysanaya gudaha ciidamadaas waxaa lagu sheegay in ay ka tirsan yihiin maamulka maxay tahay dhibaato kale oo magaaladan ka jirta hadii mar adiga ciidankaada ay dhibaato ku hayaan walaal waxaan maleynaa inaad aad xudugaal u tahay ayaan filayay laakiin dabcan xudugaal badan ma tihid kulanta wacan wanaagsan daawadayaal halkani waa hiraan weyn ku soo dhawaada wareysi gaar ah waa aynu la yeelan doono madaxweynaha maamulka hiraan isteej cabdullaahi cabdiraxmaan aadan waxaan wareysigan uu kaga hadli doonaa arrimo fara badan oo quseeya xaaladda gobolka hiraan iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan oo ay wajahayaan dadka ku nool gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Beledweyne madaxweynaha su'aalo kala duwan ayaa weydiin doonaa oo la xiriirta xaaladda magaalada Beledweyne ugu horeyn Cabdullaahi ku soo dhow Hiiraan weyn oo ku dhawahay waana maasan tahay Hiiraan weyn in badan Cabdullaahi dadka reer Beledweyne iyo dadka reer Hiiraan taariikhdaada wax badan kama yaqaanaan maxaa noo sheegi kartaa dabcan taariikhdayda magacaygu waa Cabdullaahi Cabdiraxmaan Aadan ku dhashay magaalada Beledweyne ku soo barbaaray dugsi quraankiisii dugsigiisii sare dhexe hoose intaba ku soo qaatay heer jaamacadeed kaga soo baxay digriiga qaybti koowaad dabcan qaybti labaadna ku diyaariyay isla magaalada Muqdisho waa gartay goormuu siyaasadda ku soo biiray Cabdullaahi dabcan Cabdullaahi waqti dheer ayuu siyaasadda ku soo jiray waxaan horay u ahaa agaasimihii wasaaradda amniga ee qaybta rehabilitationka ee isla gobolkan xarunta ku taalo magaalada Beledweyne sida loo yaqaan Ceel Jaale waxaan ahaa runtii ninkii xaruntaas loo soo magacaabay una soo magacaabay wasiirka arrimaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya dabcan meelaha kala duwan oo hay'adaha dowladda ayaan waqti badan ka soo shaqeeyay xaruntaas runtii waxaa dareemaysay markaan imid inaan ka hirgeliyay garoomada aad arkaysay ee xarunta ku dhex yaal waa gartay Hiiraan isteed garoonka soo biirtay dabcan Hiiraan isteed markii loo doortay waqti dheer ayay qadiyadan ummadda soo jirtay Hiiraan isteed ma ahan taariikh ahaan mid dhow ma aha dabcan intay jirtayba waa la jirsaday waa gartay sanadii ugu dambeeyay isbeddel badan ayaa jiray oo maamulkan uu wajahayay oo dad kala duwan ayaan hoggaankeeda qabtay dadka qaar kood waxay leeyeen jaranjaro ayay noqoto qof walba jaranjarada markuu ku fuulanay waa uu ka sii degay Cabdullaahi muxuu dadkaasi kaga duwan yahay oo maasanta runtii walaalkay waa su'aal fiican runtii qadiyadan dadka u arkayay inay jaranjaro noqonaysa dabcan waa dad fakarka ummadda aan ka turjumaynin rabitaanka ummadda aanan aaminsanayn laakiin aaminsanaa inay jaranjaro ka dhigtaan runtii qadiyadda shacbiga laakiin qadiyadda shacbiga haddii ay shalay soo kufaysay ama daalaa dhacaysay maanta waxaan aaminsanahay inaan u rimayn doono riyada shacbiga oo ahayd riyo waqti dheer soo jirtay waana maasanta walaal waa gartay bal jihooyin kala duwan ay soo martay xilliyo kala duwanna waa ay soo martay dad kala duwanna waa ay soo hoggaamiyeen qof walibana meel ayuu kaga tegay Cabdullaahi halkee ayuu kaga tegi doonaa maamulkan inta ummadii jirto waan jiraya isbeddel ma jirtaa inta ummadii jiraan ummadan reer Hiiraan isteed inta qadiyadda reer Hiiraan isteed ay nooshahay Cabdullaahi waa jiraya inta ummadii jirto waa jiraysa qadiyaddana sidaan aaminsanahay mislada marka jaasiyaasadeed oo ka duwan oo ay dadka hore
aynan qaadanna qaado doonta runtii dadkii iga horeeyay qadiyadaani waxaad u maleysay inay mashruuc ka dhigteen ama jaranjaro sidaad hore u soo sheegtayba laakiin aniga waxaan kaga duwanahay dadkii shacabiga ahaa oo shalay runtii qadiyadan markii uu hoggaaminayay Cali Jeete Cismaan waxaan ahaa runtii ninkii ciidanka booliska u dhisay ee magaalada Baladweyne oo aad daawanayseen dabcan shacabigana markii uu Cali ka baxay qaanadaas ama madaxtinimada Hiiraan State-na shacabiga ayaa ii yeeray oo igu yiri igana codsaday inaan ku hoggaamiyo qadiyadan runtii taasna insha Allahu ta'ala ma ahan mid dhiman doonto jihada aan qaadanayna runtii waa inay riyada shacabiga ay waqtiga dheer ku riyoonayeen inaan u sheegay u rumeyo qadiyadaasna ay noqotahay mid jirta oo joogta na gaarsiiya hadii Alla idmo dowladnimo ay dadkani harsadaan waa garteen Cali Jeete isaga oo aanan xilkan wareejin ayuu iska baxay cid uu la hadlayna ma ayna jirin marka sida shacabka ay kugu wareejeen ninkii ka horeeyo wadadan ku socday ma aanu wareejinin walaa runtii Cali waxa loo doortay muddo hal sano ahayd dabcan sidaad ka warhaysidna madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa wax u magacaabay xilka ama ay sheegeen macawisleyda ay u magacaabay sida darteedna qadiyadii ummada ay ku aamintay wuxuu kaga weeciday dhanka saas darteed ayaa waxay ummadaani ay go'aansadeen inay dib u dhistaan runtii dowladoodii inay dib u doortaan madaxweyne inay dowrkii banaanaaday ay u helaan cid u buuxin karto baahida shacabka ka timidna anoo ka turjumaya dalabkooda ayaa halkan ku yimid waa gartay dhawaan Cali Jeete Cismaan degmada Maxaase ee gobolka Hiiraan waxa uu ka sheegay in lala shaqeeyo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye ee dowlad goboleed Kirishabeelle sidee u aragtaa hadalka Cali Jeete Cismaan waa mahadsan tahay runtii walaalkeyga horta Cali Jeete wuxuu ahaa runtii shaqsi ay ummadaani ku hoggaamiyay xilli adag oo argagixisada ama khawaarijta kooxaha ah ay dalkaani dhibaatooyin fara badan ku hayeen Cali wuxuu ahaa hoggaankii ku guuleystay runtii inay argagixisadaasi dadka shacabiga ahi gacmahooda isaga xureeyaan oo aad dareemaysid inta ay gaareen runtii iyo taariikhihii kala duwanaa uu soo maray waxa marka muhiimadda ay dadkuna inay fahmaan loo baahan yahay maalintaas oo halkaa joogay Cali dadku waxay ka aaminsanaayeen runtii inuu qadiyadan waqtiga dheer soo daala dhicisay uu gaarsiin karo guulna ka keeni karo sida dagaalka khawaarijta uga guuleystay waxa marka kala duwana waxa ay shacabigu ka aaminsanaayeen Cali iyo waxa uu asiga aaminsanaa ayaa kala duwana kala duwanaashahaas marka dabcan shacabigu waxay ka aaminsanaayeen Cali inuu qadiyadaani nooleyn karo meel fogna gaarsiin karo dadkana uu ku hoggaamin karo laakiin asiga runtii taas mid ka duwan ayuu ka aaminsanaa waana tii runtii kasoo daahirtay afkiisa oo ahayd wuxuu aaminsanaa inuu ka sheego degmada Maxaas runtii taas ayaa kala duwaneed dabcan dadkii wuxuu ka mid ahaa qadiyadan oo ah qadiyad ummadeed u fahamsanaa in sarifaad ama xilal kale lagu helayo runtii kala aamintaas marka waxaa jiray kala aragti duwanaashaha waxa ay dadku ka rabeen ay ka aaminsanaayeen iyo waxa uu asiga rabay uu aaminsanaa wuxuu asiga rabay uu aaminsanaa waa dabcan wixii ka soo daahiray kana soo muuqday degmada Maxaas waa garta marka waxa leedahay ma aaminsanaayeen ban nidaamkan hadda jiro oo ay dadka qaarkood aaminsan yihiin ee Hiiraan State runtii ninkaas wuxuu ahaa nin fiigara oo ku guuleystay in dalkan qawaarista laga sifeeyo hamiga iyo muraalka ay dadku u qabeen ama u hayeen isla sidii ay qadiyadii ku aamineen marka kala duwanaashahaas jirtay oo dabcan qofka wuxuu aaminsan yahay way ka soo daahiraan haddii uu maanta qarsado birito ma qarsan karo ama ha ku raadsado shilimaad ama ha ku raadsado xilal kale oo markaasi jaranjaraha ka dhigto waa garta xuduuda ka sii horreeyay oo isagana sidaas si la mid ah maal cadeey magaalada ka tagay marka soo adiga ma muuqato wadaasina raacisid uun aad aad u maasad daayaruntii dadku shacabka ah waqti badan waa soo kufeen waana soo dhaceen waana soo daala dhaceen dabcan aniga dhalinyaro ah aqoonyahan ah dalkan iyo dadkan ku soo bartay waxna ka soo baray ayaana saas darteed marka dabcan qadiyadii aan u soo istaagay ummadaana ay ii doorteen igu aamineen ma dhacayso runtii inaan kaga baxsado ama aan darajo kale ku raadsado ama aan xilal kale dadkan uga tago samaxaa yeelay shacabigu uma baahna inay qadiyada iyo waxa ay niyaddu ka aaminsan yihiin
oo aad arkaysay maanta meesha ay ka joogto dowladnimadan Hiiraan State in wax yar ciyaar ma harti hadii shalay guul dareysatay maanta ay guuleysanaysa hadii mar dawladdi dhexe Soomaaliya aadan wax aqoonsi ah ka haysanina soo muuqato waxa ku jirtaan inay riyihiin oo ay jiri karin waa mahadsantaa runtii aqoonsiga waxaan rabaa dadku inay aad u kala fahmaan dawladdu waa shacbi runtii shacbiga halkan ku nool ee labada gobol ee dowlad goboleedka Hiiraan State ku nool shabeelada sare iyo Hiiraan shacbiyada inta la eegay ku nool dabcan dawladdu waa adeegay una adeegaysa dadka u qidmeynaysa dadkaas rabitaankoodana la rabo inay dawladdu ku shaqeyso dabcan rabitaanka shacbigan ayay dawladdu kula shaqeyn doontaa haday jiraan aragtiyooyin yar yar ah ee gurucan haday jiraan taas waxaan aaminsanahay inay dhamaad doonto dowladnimaduna ay aqbali doonto rabitaanka shacbiga gurigaadiga ka soo horjeedo ee degantahay waxa sidoo kale isagana degan Cabdullaahi Culow isagana sheegtay inuu yahay madaxweynaha Hiiraan State maxaa ku kala duwantiin isagana madaxweynaha ayuu sheeganayaa yey shacabku wataan yey sataa cidda oo ay dadkan ay danaynayaan aad u dhamaasataa runtii waa xaqiiq waa waxa aad sheegaysid dabcan Cabdullaahi dabcan aniga shacbi ayaa doortay saaxiibkayna asiga ayaa qol isku doortay wiilina qolka ayuu ku jiraa kala duwanaanshaha waa inta waa adiga shacabka ku doortay boo shacabiga ayaa doortay waa gartay marka maxaa diida adiga hadda sheegtaa asigana inoo sheegtaa dabcan waxaan rabaa inaad wax badan ka fahamto waxaa jiray qolooyin aan isdhihi karo runtii mafia siyaasadeed oo saldhigoodu yahay magaalada Jowhar mafiyada siyaasadeed madax ayay leedahay waxaa jira dadku waxa laga yaabaa inay isweydiyaan war gobolkan iyo deegaankan intaan la eeg ee baaxadda intaan la eegle maxaa horumar uu horumarlaan maxaa dhigay maxaa wadooyin uu heli waay maxaa xafiisu maxaa garoomo uu heli waay waxa laga yaabaa so many question inay dadku isweydiiyaan shacbigan waxaan rabaa inaan wax ku iftiimiyo dadka shacbigan ay ka faa'iideystaan dhibaatooyinka ka taagnaa muddada dheer gobolkan runtii waxay ahaayeen kooxda mafiyada waxaa jiray heerar kala duwan ay soo martay dabcan qofka wakiilka ah ee gobolkan loo soo diray ee kooxda mafiyaha ninka ugu sarreeya oo u soo magacaabo runtii waxaa jiray shuruudo oo qofkaasi ku imaado gobolkan shuruudahaas hadaan wax kaaga taabto qofka inuu iska bixiyo lacag gaaraysa ilaa lacag 100 kuna ama u dhow ama ka badan oo ah registration-ka ay ku aqbali karaan kooxda mafiyada ah qofkaasi inuu la shaqeeyo dabadeed shuruudahooda waxaa ka mid ah inay wakiilka loo soo diray gobolkan inuu noqdo qof xoolaha umadaan ama dakhliga dadkaani ka soo xarooda u xareyn kara qolo kaleenta inuu noqdo shuruudahaas ayuu lahaayeen ii sheegay kooxdaas mafiyada ah dabcan saaxibkay sida aad sheegtay iga soo horjeeda wuxuu ka mid ahaa runtii kooxdaas mafiyada ah dadkii shuruudahoodii horey u soo buuxiyay oo ahaa ka raadiyay registration-kii maray dabcan mafiyadan ay u aragtay dabcan ay ku mafiyada dabcan waa dareemi kartaa dalkan yaasaan u galay yey taa mafiya dadka ma fahamsanay bal u sharax cid mafiya aad u joogta waxaan maleeynaa luqadaas in aad loo fahamsan yahay qolaha maamul isku sheegtay magacooda la yiraahdo Hirshabeelle ayaan waxaan u naqaanaa koox mafiya ah oo xoolaha umadaan u soo shaqo tagtay kana shaqeysa kaliya inay dadka xoolahooda gurubsadaan shuruudahaas ay leedahayna waa ku sheegay qof kasta oo wakiil u noqonaya gobolkaana wuxuu soo maraa ii sheegay stabiskaas aan kuu sheegay oo ah runtii inuu xoolaha umadaan xareeyo una xareeyo qofka mas-uulka ka ah mafiyada runtii dadku waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan war maxaa magaaladan xadaariga ah calooshii soomaaliya ku taala maxay sidaan la tahay maxay foolxumadan maxaa wadalaanta dhigay maxaa horumar la-aanta ku riday garoonkeedii maxaa sidaa ka dhigay dabcan mafiyada xakunta ii sheeg horey u soo xakumaysay intaanan anagu nimaanin kamid ma ahayn runtii shuruudahoodu in dalku horumaro in wadooyin la helo in garoomo la helo xarumo dowladeed ama xafiisyo dowlad shaqeeya in la helo kamid ma ahayn shuruudahooda waxaa shuruudda keliya ay u taalay waxay ahayd kooxda mafiyada inay dakhliga ummadda xareystaan ayaguna ay si gaar ah ugu takrifalaan laakiin waxaan kuu sheegayaa hadii ay shalay jiri jirtay xoolaha ummadda in lagu takrifalo
maanta wixii ka dambeeya ma jiri doonaan balku dawladu leeyahay dadkuna dawlad ayay doorteen waxaan rabaa tusaale yar inaan ku siiyo ee nool ee aad adigu dareemi kartid garoonka magaalada Balwayn ku yaal barday waxa ka soo xarota daqli ahaan marka ugu yaraa oo diyaaradaha aad uma imaanin la yiraahdo lacag gaaraysa $2,000 $2,000 dabcan marka aad ku dhufato bishii waa 60,000 طبعا markaas sanadkii ku dhufatay waa 720,000 waa 500,000 oo dhiman 280,000 milyan ay kugu dhaarsheeyay garoonkaas miyey dhisi weeyday ii sheegay ma wadooyinka wax looga qaban waayay iska daacashuurihii kale ii sheegay wadooyinka iyo gudihii baladka ool waxyaas oo dhan iska daa waxaan rabaa tusaalahaas nool ayaa yaala maafiyada ninka madaxda u ah ma aqbalaynin inay dadkaasu helaan dowladnimo ay helaan wadooyin helaan horumar helaan sida darteed garoonka markii uu xirmo wuxuu qaadan jiray go'aankii ay qaadatay abeesa lugooleyda oo ahayd afkii aan cagaarka ku cunay cawska leyla kuma daaqi karo dabcan markii garoonkan roob ku do oo uu xirmo dadku si otomaatiga ayuu qasnadihiisa ugu xiran jiray sidaa darteedna waxay ka digi jireen gurceel iyo meelo lamida ayagoo weliba dhibaatooyin ku qaba jidka dheer oo aad dareemi karto qarash ahaanna inta uu dadkaasi korayso burburka ka muuqda wadadana dhibaatada ay kala kulmayaan shacbiga soo dhow raamaasanta waa gartay magaalada waxaa ka jira dhibaatooyin kala duwan oo ay ugu horreyso ciidamo maleeshi beeleeda oo dhac ka geysanaya gudaha ciidamadaas waxaa lagu sheegay in ay ka tirsan yihiin maamulkaada maxay taha dhibaato kale oo magaaladan ka jirta hadii mar adiga ciidankaada ay dhibaatoy ku hayaanba walaal waxaan umaleynaa inaad aada xudugaal u tahay ayaan filayay laakiin dabcan xudugaal badan ma tihid ciidanka deegaankan ciidanka dowlad goboleedka Iran State waa ciidankii qoriga ay ayagu wataan kasoo baxsaday hashoodii ama arigoodii risaasta ay ayaga sitaana xoolahoodii kasoo baxsaday cadowgii argagixisada qawaarigta ahaa uga sifeeyey gobolkan iyo guud ahaan gobolka Hiiraan ii sheegay qaybo badan oo ka mid ah ka suuragelimaysa marka dadkii ka dulqaaday kooxaha argagixisada ah dadkan inay maanta ay shacabkooda dhibaateeyaan laakiin waxaan kuu sheegayaa kooxa suurad xumaynaya qadiyadda shacbiga dowlad goboleedka Hiiraan State aan kuu sheegay horena kuugu sheegay inay yihiin kooxa maafiya ayaa dadka ka shaqeeya arrimahaas laakiin dabcan dhibaato aad u weyn oo aad loo buunbuuneyna kama jirto waxyaalaha yaryarka ay jirana waa dareemi kartaa qolooyinka wado ama meelaha ay ku lug leeyihiin iyo meelaha laga soo abaabulayo iyo qorshaha laga leeyahay iyo meesha ay u socdaan iyo hadafkoodu waxa uu yahay oo ahayd in marka cunaqabateyn badan halkan ka dhacday dowladdii dhalatay dakhligii soo geli jiray waayeen ayay beddelkoodii waxay isku dayeen inay abaabul noocaas sameeyaan si ay dadka u dhibaateeyaan una tusaan una suurad xumeeyaan dowladnimada iyo ciidamadii soo halgamay ee runtii suuradoodu adduunka ay door weyn ku leh yeyhi marka kuwa dhac geysanaya magaalada oo dhibaatada ku haya aan umaleynayaa inaad aad u fahamsan tahay waayo maafiyadii ayay ka mid yihiin wakiiladii maafiyada dadkii uu adeegayay ayaa sabab u ah waxyaalaha yareerka ee dhacaya ee fowdada laakiin amni darro weyn oo laga sheego ama la buunbuuniyo deegaanka kama jira waxyaalaha yaryarka oo dhaca aad arkaysidna runtii gobollada Soomaaliyeed ama dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira ayayna la qabtaa embeledka laakiin waxaa kuu sheegayaa kooxaha ka shaqeynaya inay yihiin kooxa noocaasa ee abaabulan waa gartay aqoonsiga maamulka Hirshabeelle uu haysta dowladda federaalka iyo beesha caalamka ayuu ka haystaa haddii mar maamulkaas la aqoonsaday maxaa diiday inaad la shaqeysaan oo aad waxyaabahan kale soo dhoodhoofteen aad iska daysaan maxaa diiday walaalka waa maadsan tahay horta meeshan wax la soo dhoodhoobay ma yaalaan waa qadiyad umadeed waa qadiyad shacbi waana rabitaan bulsho dowladnimaduna waxay ku adeegtaa rabitaankaas bulshada dabcan hadday bulshadii shalay ayaga lagu camcamiyey oo runtii aan aaminsanahay inay dhibaato fara badani u geysteen sababatayna inay dadkaani dowladdani ka dhistaan yaa kuwaasi ma aha walaal kuwo dal iyo dad toona lagu aamini karo waana kuu sheegay waa maafiyo shaqadoodu ay tahay maxaan cunaa maxaan maanta helaa maxaan ku qadeeyaa aabtii waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo dadka noocaasa deegaankan waqtiga dheer dhibaatada ku hayay
dadku inay aad u fahmeen ayaan aaminsanahay. Waa dabcan runtii waa dad la saaxiiba aqoon la'aanta la saaxiiba oo aad arkaysay maalin dhaweyd wixii dhacay oo ahayd inay dadku aysan khibradoodu ay tahay kaliya inay xoolaha soo dhaqan jireen aysan wax kaleento aynan umadaan aynan u soo kordhinin waxa laga fili karo waa aragtay runtii waxa waddankan ka dhacay ayay noqdeen wixii laga fili lahaa waxaan rabaa markii inaan ku xaqiijiyo kooxdaas ama qoladaas magacaad rabtid ulabax ama hirshabeelle dhe ama mafia dhe ama burcad kale dhe aday kulleyba magacaad qaadanaysa aday ku taala laakiin waxaan kuu sheegayaa rabitaankii shacbiga way diideen rabitaanka shacbiga kooxahaasi mar hore ayay go'aan ka gaareen dowladdan rabitaan shacbi ayay ku timid waana muhiim qof kasta oo siyaasi ah qof kasta oo madax umadeed ah inuu dadkan rabitaankooda kula shaqeeyo waa garta maamulkaad ilaa haatan muxuu qabtay maadaama sida aad sheegtay shacbigan ay ku doorteen muxuu qabtay bal hal ilaba waxa aad qabatay bal nala wadaag waa mahadsantahay runtii maamulka runtii xilliga uu la aasaasay waa dareemi kartay muddo kooban ayuu bilooyin ah ayuu jiraa muddada kooban oo bilooyinkaana dabcan burcadii aan kuu sheegayay ayaa waxay ahaayeen ama maafiyadii kuwa duulaan ku soo qaaday oo aad arkaysay beledka dhexdiisa wixii dhibaatada ii sheegay ka dhacday oo aad dareemaysay waxaan marka rabaa inaan kuu xaqiijiyo walaalkay dabcan shaqooyin badanaa socdaa waxbaaba bilowday waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inay ummadda arki doonto waxqabad dhab ah oo ay dadkani marka ay iska sifeeyaan kooxaha burcadda ah oo weli rajada ka qaba dadkan inay si tuugaalaysi ama dhuumasho ah ugu adeegaan waa garta maxaa idii qorsheysan marka oo aad qabanaysaan bilooyinka iyo xilliyada soo aadan waxaan u qorsheysan runtii saad ka warqabtidba dowlad goboleedka Iran State waxaan maalin dhaweyd iclaaminay wajigii labaad ee kooxaha argagixisada looga sifeynayo dalka runtii dalka aan madaxda ka ahay qaybo badan ayaa weli kooxaha argagixisada ay kaga sugan yihiin haddii ay noqon lahayd gobolka Hiiraan qaybta galbeed ama webiga jiinkiisa waxaan rabaa walaal inaan kuu xaqiijiyo marka ugu horeysa targetkeenu wuxuu yahay inaan ka xurayno kooxaha argagixisada ah deegaankan iyo dalkan iyo dadkan u diiday inay hormaraan ama ay horey u socdaan taas ayaa qorsheena koowaad yahay qorshaha waxaa barbar socda inaanu gudaha beledkana waxyaalaha aad dareemaysidna inay aan mar dhow xalin doono haddii ilaahay yiraahdo dhowaan ugaas yuusuf ugaas xasan waxa uu iclaamiyey shir weyne guud oo ay qabsanaysa beesha xawaadle iyo shir weyne kale oo ay yeelanayaan dadka reer Hiiraan shirkaas sida u aragtaa walaal shirkaas waxaan u arkaa inay guul ummadda Soomaaliyeed ay tahay guul ummadda reer Hiiraan inay tahay guul wadareed dadkaani u soo hoyday inay tahay dabcan ugaas yuusuf waa boqorka keliya inta la xasuusto masaafo intaas la eeg ku dhex lugeeyay shacbigii oo asiga ugaaska u ahaa ama uu boqorka u ahaa waxaad dareemaysay runtii laga soo bilaabo Xoomaad, Gasle, Maxaas ilaa iyo Jalalaqsi oo runtii baaxadda dhuleed iyo baaxadda ummadeed ee boqorka uu u yahay inuu si nabadgelyo ah runtii carradaas ku maro waa arrin guula waana arrin farxada waana arrin aan ku bogaaminayo boqorka beelaha Soomaaliyeed asigoo ah runtii aan dareemayo boqorka reer Hiiraan inuu yahay boqorka xawaalana uu yahay shirkaas waxaan rajaynaynaa hadii Ilaahay yiraahdo inuu guul ku furmi doono guulna ku dhamaan doono waa garta Cabdullaahi ugu dambeyn xaaladda gobolka Hiiraan iyo midda beledweyne maxay ku dambeyn doontaa aragtidaada bal nalowdaa maadaama aqoonyahanna aada horey u ahayd haddana siyaasi aad tahay oo aada sheegtay inaad dadkan iyo dalkan inaad waageegtay ka go'antaa walaal runtii ummad kasta inay tashato ummad kasta danahooda ka shaqeyso dowladnimadu waxa ay ka bilaabataa dadku aad bay u wada fahamsan yihiin runtii waxa ay ku dambeynayso waxay tahay dowlad goboleedka Hiiraan State oo si dhaba u taabagasha shaqooyinkii laga rabay oo dhanna ay u suura galaan inay tuulo iyo degmo ay dhan ay ka qabato dalka oo xur ah haddii Ilaahay yiraahdo
waxaan markaa ka shaqeynaynaa oo aan rajaynaynaa hadii Ilaahay yiraahdo shacbigu inay dawladooda la shaqeyn doonaan garab istaagi doonaan kulana shaqeyn doonaan aragtida ay ka turjumaysa rabitaankii shalay ayaga ka yimid oo aan halkan ku nimid waxaan rabaa inaan kuugu daro walaalkay adoo mahadsan rab runtii ugaaska Google ayuu dhigay sida aad su'aashaadii hore ka mid ahayd waxaan aaminsanahay inuu yahay ugaaska kaliya ee Soomaaliya koofidiisa ay isugu iman karto samaxay yeelay inta taariikhda aan ognahay ee aan xasuusano ama aan taariikh ahaan ku hayno ugaas Soomaaliyeed oo dadkii oo ugaaska u ahaa intaas ku dhex lugeeyay ee soo dhaweyn noocaas kala kulmay runtii aniga indheega ma saarin dhagahayguna ma maqal waxaan aaminsanahay marka Soomaaliya inay u baahan tahay midnimo dhab ah ugaaska kaliya koofidiisa ay Soomaaliya isugu iman kartana waxaan dareemayaa oo aan aaminsanahay inuu yahay ugaas Yuusuf ugaas Xasan ugaas Khaliif ugaas Roble halka baladoona wuxuu ku jiraa inay kooxaha abaabulan meelaha kale laga soo diraya wakiilada qolooyinka kale u shaqeynaya inay ummada ay iska qabtaan oo ay gacmahooda isaga bixiyaan iskana sifeeyaan si ay dawladnimadooda iyo dadnimadooda ay u taaba gasho dabcan kooxahaas abaabulan oo xoolaha ummada dhacaya xalku wuxuu ku jiraa inay horey shacbigu waa isaga qabteen laakiin damaanad odayaal ayay ku joogaan waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala damaanadahaasna inay iska soo dhamaan doonaan shacbiguna ay sida ay xal waara u gaari lahaayeen ay timaado inay hadii Alla ku roon yahay ay kooxaha mafiyada ay iska sifeeyaan si ay dawladnimadooda u taaba gasho ugu dambeyn maxaa ku dardaarmaysaa wa maasanta walaalkay waxaan rabaa inaan shacbiga reer Hiiraan State kula dardaarmo siiba dhalinyarada maanta joogta fursad ayaad haysataan waxaan rabaa gobolka aad ku nooshihiin ama gobolada aad ku nooshihiin runtii waa gobol qani ah wubi ayaad haysataan dhul beereed weyn ayaa ku yaala inay dhalinyaradu u jihaystaan inay wax soo saartaan inay dhulkooda tacbadaan inay runtii ay u jihaystaan inay dalkooda wax ka soo saartaan si runtii qofka bini'aadamka ah inta uu qofka kale kasoo wax ka wax soo saar badan yahay ayuu runtii muunad ahaan iyo mug ahaan ka weyn yahay waxaan kula talinayaa kulana dardaarmaya shacbiga guud ahaan meel kasta ay joogaan inay xooga saaraan inay wax soo saartaan beerahooda tabcadaan xoolahooda ay kobcintooda ka shaqeeyaan runtii khayraadka ay haystaan ay si dhab ah uga faa'iideystaan walaalkay waa mahadsan tahay waxaan rabaa inaan ishe ku raaciyo dalkan wuxuu u baahan yahay inay shacbigu helaan adeega rasmi ah waxaan rabaa hadii Allah awood dalay ii qadaro inaanu hawshaasi ay si dhab ah u taaba gasho inay shacbigu wixii hadda ka dambeeya ay heli doonaan transparency oo ah runtii inay cashuuraadka dalkooda ka soo baxa ay shaashada kala socon doonaan hadii Ilaahay yiraahdo oo aynan dhicin wixii horey u dhici jiray oo ahaa in jeebka lagu rito xoolaha dadka hadii Ilaahay yiraahdo rajooyinka ama himilooyinka dhow ee aan hiigsanayo wax kamid ah inay shacbigu hantidooda canshuurta ka timaada ayaga inay noqon doonto mid ay ka daawan doonaan shaashada ayagu ay leeyihiin hadii Ilaahay qadaro waxaan ku bogaabinayaa shacbiga guud ahaan dowlad goboleedka Hiiraan State kooxaha qawaarijta ah oo dhowaan meelaha yaryarka ah ee rajada ka keenaya inay sidii shalay ay isaga xureeyeen ay gacmaha isku qabsadaan inta gobolka ka dhimanay inay ka xureeyaan taas ayaa waxaa keeni karta runtii inaan u gudubno guul iyo barwaaqo iyo bashbash walaal xur ah walaal aan xur ahayn inay daris noqdaan runtii waa arrin nasiib darro ah walaalka xurka ah waxaan ku baaqayaa asigana inuu walaalka aan xurka ahayn ee madaxa cadawga kaga fadhiyo inuu garab ku siiyo si uu u xureeyo asigana si ay nolol weyn oo mug iyo miisaan leh ugu wada noolaadaan hadii Ilaahay yiraahdo waxaan rabaa adigoo runtii gabagaba maraya kaaga mahadcelinayaa runtii wareysigaada qiimaha iyo qayaha leh dowladda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu baaqo shacbiga halkan ku nool waa runtii shacbi dowladnimada diyaar u ah
وشعبي وقت ديرنا ولايي إن أي دولة هلان خلاف السياسية دل كان كجرة قبل كان كجرة رنتي وحجرة حل أصوب اللوضي حل أصوب اللوضي طبعا وحمد حوينها وجمهورية فترق الصومالي أها مد حوينها ما أنت تلاضها هاي حسن الشيخ محمود رنتي خلاف كي سياسة ديت وقت غير صوب اللوضي مد حوينه وصيغ أبقوها وكان ما أنت أي دات كل دالة دعيان وكان ما أنت السببي إن أي ديغان كان يدات كان وجيغان يشع madaxweena waxaan u maleeynaa 5 sano ayuu dibad joog ahaa ee 2 sano ay shacabigaani fursad siiyeen oo ay naawilayeen qaladka siyaasadeed ee shalay ka dhacay ee ahaa in duubabkii reer Hiiraan ee iyo siyaasiyiintii reer Hiiraan oo dhahaya jooji sidaani dadkaani kuma wada dhismi karaan sidaan dadkaani kuma sii wada jiri karaan sidaan waxba kuma dhismi karaan duubabkii dhahaya afduubkii loo geystay qaarkood kuwa qaarkoodna la yiri sheegay in duubab kale ayaga lamid ah ee la yiri kuwana noo duubaa in arag xamar laga soo xulay la keenay joona halkan soo gaarto fursad fiican ayaa soo martay oo runtii qaladkii shalay ka dhacay oo ku sixi karo fursadaas waxay tahay shacabigaani waxay naawileen waqti dheer waxay naawileen inay helaan dawlad u adeegta waxay naawilayeen dawladdu u adeegtay inay helaan runtii nin kasta oo hoggaanka Soomaaliyeed ku guuleysta ee dabcan Hiiraan inuu wax u dhiba maahan runtii cid wax u tartamaan arag marka laga reebo madaxweyne Sheikh Shariif oo runtii dikreeto ku magacaabay gobolka Shabeellada Sare oo aan maanta runtii uga mahadcelinayno dadaalkii uu sameeyay cid kasta oo tiri waa taliyay runtii talada umada reer Hiiraan sibay u hagran jirtay waqti dheer dowlad kasta oo dalkan ka timaada oo dalka madax ka noqotaana runtii waxay ahayd dowlad runtii dhibaateynta shacabiga iyo inay dadkaani wax u dhibta maahan wax u soo kordhinin laakiin shacabiga halkan ku nool waxay ahaayeen shacabi dowlad jecel shacabi dowladnimada diyaar u ah shacabi runtii ay ka go'an tahay inay dowladnimadu taaba gasho Soomaalinimadu dhaqaaqdo dalka uu xur noqdo dadka halkan ku nool waa dadkii ku sifaysna inay kooxaha qawaarita ee dalka ay ka saaraan dabcan ma garan karo runtii hagarta inta leeg iyo in gobolkaani maalin walba ah lagu haayo inuu yahay goboladii ee 8dii 6dii gobol kamid aha 8dii kamid aha 18kiina kamid aha welina ay dadkoodu tabasho qabaan qof kasta oo talada Soomaaliya ku guuleystana maalin ma haleelin runtii inuu dadkan tabashadooda wax ka qabto waqti dheer ayay soo jirtay duruufahaas farada badan leh iyo tabashada umadaan laakiin maanta waxay aaminsan yihiin inay gacmahooda dowlad ku dhisteen dowladda Soomaaliyeedna ay aaminsan yihiin inay kula shaqeyn doonto hadba sidii ula shaqeyso waana mahadsan tahay walaalkay oo kaaga mahadcelinaya wareysiga Hiiraan weyn waxaan umadda Soomaaliyeed kula dardaarmayaa inay dalkooda u istaagaan inay cadawga iska xureeyaan inay dadkooda ay garab qabtaan inay dowladnimada shacabigaani dhisteen ay garab istaagaan na taageeraan waana kaga mahadcelinaa runtii waxyaabaha kale oo yaryarka ah ee aad hore u soo sheegtay ee ahaa qof asiga isdoortayna dabcan qof kasta oo fakarka maafiyada maalin ku qanca liiskoodana gala registration koodana bixiya ya way og yihiin shacabigan shacbi la qayaani karana ma waa og yihiin masiir ahaan meesha ay ku dambeynayaan dadka noocaas ama qofkii maalin liiska gala meesha uu ku dambeynayo aad bay u fahamsan yihiin runtii waxaan rajaynayaa walaalahay ayagana qolka isku doortay waxaan rajaynayaa insha Allah dowladooda inay dhinac ka soo raaci doonaan ay dadkoodana dhinac ka soo raaci doonaan waxa laga yaabaa inay isweydiiso maadaama ay maafiyadu kamid ahaayeen fakarkooda ku qanceen maxaa loo kala reebay xilligii dagaalkii kooxaha Hirshabeelle ama maafiyadaasi ay ku soo qaadeen qadiyadda umadda shacabiga ee dowlad goboleedka Hiiraan State waxaa jiray walaalkay umadana aan u baahanahay inay ogaato xilligii saxaabada xilligii Nabiga Cali Salaatu Wasalaam nin saxaabada kamid ayaa u yimid wuxuu yiri nabi allah waxaan arkay nin munaafiq ah munaafiqnimadiisuna ay ku cadahay
runtii waxaan u baahanahay inaan ninka qoorta ka soo gooyo oo aan soo dilo maadaama uu nafnimadii soo qacda nabi kaleey salaam salaam wuxuu ugu jawaabay iska daaya oo waxa laga yaabaa inay dadku yiraahdaan dadkiisii ayuu ku laabtay waxaa marka taas kaaga jawaabaya walaalkay runtii waxa ay dadka qaar dareemayaan wax badanaan waxaan u xeerinay inay bulshadu noo aragto inaan dadkeena dad u suurad eeg aan ognahay inay sanahayn laakiin ay shacabku u fahmaan inaan anaga dadkeena ku laabano waxaas badan ayaa jira waxaan rajaynayaa inay dowladnimadoodana ay ka soo raaci doonaan dhinac hadii Allah uu dala qadaro shirarka soo socdaana guul ayaan u rajaynayaa hadii Ilaahay yiraahdo ka dowlad ahaana runtii waa soo dhaweynaynaa waana hambalyeynayaa waana bogaabinayaa waana garab taaganahay wax kasta oo ummadan masiirkeeda iyo maslaxadeeda looga arinsanayo si ay maafiyada dalkan uga baxaan ugana suulaan qof kasta oo aragti guracan wata inuu dalkan ka huleelo boorsadiisana ka xirxirto waxaan aaminsanahay qadiyadan qadiyad ummadeed inay tahay maalinna ay suuleynin hadalladaadi waxa kamid ahaa ama tigid ama tagta suuragal naga noqon mayso runtii waxa ay dadku nagu aamineen tagitaanka naftirkooda waxaan rabaa inaan wax yar ka yiraahdo qadiyadan waxaa iska leh dadka shacbiga iska leh ii yeertay ii doortay inaan hogaamiyo maalintii ay helaan waxay ayagu ku qanacsan yihiin badiil ay helaan oo ay ayagu gacmaha isku qabsadaanna waxaad ogaataa inaan ka mid ahay qof ayaga ka mid ah la dareenna inta ay rabitaankii shalay ii doorteen oo jirana waxaan aaminsanahay inaan ku hoggaamiyo meesha ayagu himiladoodu tahayna iyo aniga himiladayda tahayna inaan gaarsiiyo haddii Ilaahay yiraahdo qof kasta waxaa u baahan qof kasta oo mas-uula oo mas-uuliyad qaadaya ummadda Soomaaliyeed ma aha inuu been u sheego ummadda Soomaaliyeed ma aha inuu waxuusan asiga aaminsanayn oo furuurihiisa ka sheego maalin bay dabagadoomaysaa sidii hore u soo dhici jirtay waxaan rabaa shacbigu inuu dowladooda garab istaagaan la shaqeeyaan kooxaha aan hore u soo sheegnayna ay isku kaashadaan sidii ay guud ahaan dowlad goboleedka Hiiraan State gobolka Hiiraan uga sifayn lahaayeen gobolka ay shabeellada sarana ay uga sifayn lahaayeen waana kaaga mahadcelinayaa wayahay aad baad umahadsantahay kaasna waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Hiiraan State Cabdullaahi Cabdiraxmaan Naadan madaxweyne aad baad umahadsantahay waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaareynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalamiya oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaana ugu isticmaali karto dunida oo dhan si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha basaska ama tareenada waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran haddaba macmiil ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon